كدي مركي عيدان كا سومالي لان اي كاب بحان مغالادة تلاح و تلاده دي اي قبصدين اي حد واحد دي بغول لافتي هالكا سي ان قار كاميدا مدح دا مامنوكا قاتوما واحا كاميدا مدحويناها قاتوما محمد يوسف جامع عند الشيل و دي بغول لافتي تلاح تلافن كوان غورد ويت كوار استي ايان ويدية بالحلقة و كل لافتي مغالادة بسم الله الرحمن الرحيم مغالادة تلاح وحام كسوال لافتي شاكا وابريقي حقيت جرتي waxaan joognay sidaad ka warqabtid baad darato ee duulanka darraa ku soo qaadeen ciidamada oo farabadan ee maamulka Soomaaliland ka yimid ka bacad dagaal lagu dagaalamay meesha magaalada duuleedkeeda ilaa magaalada duuleedkeeda iyo magaalada soo galeen oo maxay ahaayeen lagaga taalbateen nalalaha loo dhin uga baxlay shalayto qalabnimadiina dagaalba dib baa lagu soo rogaal celinay ciidamadooda magaalada duuleedkeeda qayb fadhiday baa la dibkeeda leeyahay dagaalanay magaaladeena way ka baxeen magaalada gudaheedana shacabkii oo aan kala gool ahayn baa u halay yaa la dagaalamay laakiin in shal iyaga iskood uga baxay Soomaaha in awooda aad ku sheegateen uga ma saarin magaalada iskood uga ma baxeen oo markii horeba ma soo doonino gabadh iyo qori dable la yiri maxay tahay oo reerka deriska dab ka soo qaadmay ahayn waxay masafada inta leeg uga soo socdeen iyo muxuu ahaa ciidanka inta tirada leegu soo socdeen waxa weeyaan ma ahayn hadii dibkeed leeyahay gal gelid bixid ma ahayn ee maadiha ka gaadhay ilaahay ka sokow shacabka degan degmada talax oo aan u kala hadhi waayo dagaalkooda loo cudoonayaba ha ahaadee iyo ciidanka dawladda khaatimo iyadoo hadii dibkeed leeyahay intay talaysaba isugu geysay ayaa ka saartay waan ka warqabaa aad markaa kuwa ugu mahadceliyo aan qodobka la ilaahdo waan ka warqabaa pressure international community xaqiisa ka yimi madaxweyne pressure kaas marka laga soo tago adigu magaalada joogtay markii ragan ay qabsanayeen meeshan waxaad sheeganaysaa inaad mas'uuliyad aad leedahay oo xarun ay u tahay maamulkaagii marka maxaad shacabka u difaaci weysay intaadan magaalada aadan ka baxsan farxaalow magaalada kama baxsan ee baloorta afka hagaaji waa mar وامر كله دفاع عاد واحد دفاع لايتال كاقول ليجي وامر كصدح هذا قال بعلو كوج الله مقالة الدولية كذا مقالة بكمال كيلو وحلو كظهر تقلي هديك كذا لي صدق كيلو متر ميل كتان كظهر تقلي لكن والله قال بعلو كوج قال لي قال كل عين لكن والله قال التال رونادي صوما هاي لما شيء دعوة قال صوبينا ما أوصل إذا نحمرين ولا نحمر كيشا إلا نحمر يبقى لما شو هاي وقوة حماله دي لو صدح بع كل شيء صدح بع كل بتشال قال معايا هايتي وارنتا ومسكي هوري اي شوك جليان دي لبقف معايا تدقالان تميدون باعت كاذي مركي هوري اوود لغو صوت شيلي مركي دنبس هديب كذلي هاي هدا دي مشد دوني سحباله وقالي وانقو سوقف لي سوقالي سؤال شكالان كو يدين اي وحاي تهاي عند الشيل ان ادين كمامل كينان خاتومو حتا ايا كالاقايبسان او وحا ليري رقان ان ويرارك سوق هذي كواد اسكو ديغان تين با كوچيري او عيدمادو دي يتقنكو دو دي كوچيرين مركا idin kibaaba kala qaybsan Soomaaha ma kala qaybsan ila ciidada khaatimo iyo dad khaatimo toonii kuma jirin ma dadada isku haybahay warbaluk warde hayb maaha maamulka kale maamulka khaatimo hayb maaha maamulka khaatimo beelaha soo liisanaag iyo ciindiga ku bahoobay maaha hayb maaha marka ma waxa leedahay dad aan isku deegan nahay lama socono magaalada ma soo galin waxaan ku yiri mabda' khaatimo dad qaba ee oo degaanka degan soo liisanaad iyo ciin loo socdo ma jiraan khaatimo waxa weeyaan waa dawlad goboleed ma aha wax qabiile ma aha ee waxa weeyaan beelaha degan soo liisanaad iyo ciin ba ku bahoobay mabda'een maxay ahtimaamka dawlad goboleed khaatimo xaqoo ku dambeeyay hadda marka xaqoo ku dambeeyay marka shir baad meesha ku qaban rabteen baa la yiri waa la ka kala tuuray wixii marka hadda maxay idin talaa war farxaan malaha hadii dibkeeda leeyahay afka intiisa kharriban baad ka taqaanlaa dad ma kala tuurmin meeshan ciidan baa weerar ku soo qaaday gardaraa waa la ku dagaalanay waa la difaacay magaaladeena haday soo galeen la ka saaray shirkiro waa halkii siyaasadiisii buu qabsoomaya yaa ka qayb galay maxay tahay ujeedada shirku maxay tahay yaad ku casunteen waxa ka qayb galay wixii awalba loogu talay ba ka qayb galay dagaalka khaatimo ka tirsan yaa loogu talay khaatimo ka tirsan ama dibadda joogeen ama gudaha joogeen ujeedadu waxa weeyaan markii hore laba sano iyo bakool dowlad goboleedku meel gaal baa laga dhisay halka kan dowladdii rasmiga ahayd ee dowladda ku meel gaalka ah bedeli lahayd baa lagu dhisay iminka shirka kan la isugu imanayo kaas waxa uu ahaa madaxweynaha maamul goboleedka Khaatuma Maxamed Yuusuf Jaamac inda Shell oo goorsi horeysay telefoonka magaalada Talax igu waramay halkaas aad naga dhageysanaysaan waa BBC London